Soomaalida ayaa noqotay kuwa ugu badan dadka qaxootiga ku ah Yurub ee uu saameeyay cudurka coronavirus. Sababaha arrinta ayaa lagu sheegay Soomaalida oo ay yar tahay fahanka luqadaha dalalka ay joogaan iyo iyagoon aan kala fogaan oo mar waliba isla nool. Nolosha ku dhisan isdhexgalka iyo xirfadaha luqadda oo ku adkaada ayaa ugu badan sababaha ay qaxootiga Soomaalida ee ku nool Yurub u yihiin kuwa ugu badan ee uu saameeyay cudurka coronavirus. Dadyowga kasoo tahriibay Soomaaliya iyo qaybo kale oo ka tirsan bariga dhexe ayaa ugu badan dadka ugu badan ee uu saameeyay cudurka coronavirus oo ku nool dalka Sweden, sida ay sheegtay waaxda caafimaadka ee dalkaasi. Hay'adda caafimaadka ee Sweden ayaa sheegtay in Soomaalida iyo Ciraaq ay yihiin dadka ugu badan ee uu asiibay cudurka, waxayna sababaha keenay arrinta ku sheegtay iyagoo aad ugu badan duleedka magaalooyinka, meelo gaar ah ku badan oo ay soo raacdo qaabka ay u nool yihiin oo uu isdhexgalku ku badan yahay. Si la mid ah, magaalada Helsinki ee dalka Finland ayuu cudurkaasi ku soo badanayaa Soomaalida, iyadoo ilaa haatan la xaqiijiyay 200 oo qof in uu ku dhacay, iyadoo Helsinki oo keliya ay ku nool yihiin 1000 qof oo Soomaaliya. Duqa magaalada Helsinki ayaa sheegay in ay ugu wacan tahay Soomaalida oo aan aad u fahmi karin luqadda dalkaasi, ayna ku adag tahay in ay fahmaan fariimaha wacyigelinta ayna bilaabeen sidii arrintan wax looga bedeli lahaa. Xubin ka tirsan maamulka Helsinki oo la yiraahdo Sultan Saciid Axmed ayaa sheegay in Soomaalida ay ka shaqeeyaan shaqooyin aan lacag fiican lahayn, ayna qabtaan shaqooyin ay ka mid yihiin wax iibinta, nadiifiyaal, wadayaal basaska iyo kalkaaliyanimo oo aanay guryahooda joogi karin sida shaqaalaha kale, taasna ay ugu wacan tahay in ay ugu bataan dadka uu saameynta ku yeeshay cudurka. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabelle.